مغوانا جاي إنا قومي دا أمتانا مركينا عبكين ومغلان ومشغول كيو أمي إحنا دودي ملقيان مركي وايان مرقي عيل هم طيستان محبا دقان ليلو قوقبنو كونان ميسا مارس نيريسا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خيارتا شرفت لما كسو جوكتان خلقا نقضا ونسان وخلقا يجي عادي نقو براتين مركستو inaan muqaalad tayo leh aan idinku soo gudbino. Maalma mataqaanaa waxaan ka hadalnaa inta badan dadka isheysta isxagxaganayo in mataqaanay aan u kala garqaadno, maadaama hadda beryahan dambe baraha bulshada ay noqdeen meel ay fadhiyaan odayaashii dadka u kala garqaaday. Hadda odayaashii intay geed fadhiistaan baakii waa laga tegay waayeen dambe, waxay ku soo ururtay baashii in social mediahaasi dadka loogu kala garqaado. Laakiin maanta garqaadkaas kama hadleyno. maanta miiska waxaa noo saaran Liacato, waa nin youtuber caan ah oo la garanayo, nin reer Malaysia ah. Kolley Soomaalidu markii nin intu meel ka tagay meel kale uu tago, meesha in yar muddo uu joogo, halkaas uu iska noqdaa. Ninku waa nin reer Muqdisho ah, laakiin Soomaali ah, laakiinse meesha uu ku noolaa YouTube uu kusoo bilaabay waxaan u leenahay waa nin reer Malaysia. Malaysia ma dhalan, laakiin Soomaali ninka. marka intaas kaftan wayaan aan kasoo tagno Liacato, kolley dadka baraha bulshada isticmaalo weliba da'yarta aada bay mataqaanay u taqaanaa. Waa nin qosol badan, majaajiro badan, dadka mataqaanay inta badan madadaaliya, kolley kumanaan baa ku xiran muxuu youtubekiisa waa la ogyahay iyo instagramkiisa. Malaysia waxaa jooga youtuber soomaaliyeed oo aada u fiican, khatar ahaa oo aada isu gabra qabanayay, inkastoo waayadda waxoogaa khilaaf fara badan soo kala dhex galay, laakiin aada bay isu garab istaageen. Rag waxay ahaayeen iyo dumarbo dad adag bay mataqaanay ahaayeen, haddana way yihiin. Kadib in qaarkood baa soo aaday halkaas iyo Turkiga, Turkiga xoogaa muddo ayay joogeen qaarkood, qaar way noqdeen, qaarna mataqaanay dhulka hooyay soo aadeen. Isagoo marka wuxuu ku jiray dadkii mataqaanaa Turkiga yimid in xoogaa joogay, soo dhoweyn aada u qurux badan mataqaan halkaa ayad ah loogu sameeyey. Soo dhoweyntaasi yaan doonaynaa inaan ka hadalno. Lii maanta wuxuu ku waajahan yahay magaalada Hargeysa. Hadda xilligani waxaa la joogaa xilligii dhalinyarada Soomaaliyeed ee isgarab qaban lahaayeen, isjeclaan lahaayeen, isdhexgal lahaayeen. Dad waxaa jira dadkii hore ama dadkii dhexa waxay noqdaanbo xilliga colaadaan ka hadlaya hadda, yaa dadkii la isku diray, qabiilo loo kala qeybiyey oo Soomaalida isnacday. Oo marka dhalinyaradan da'yartan waxaas may ogo iyaga, waxaas ma ogo. Marka hadda xilligan waxaa la joogaa xilliga jiilkan cusub hadda joogo, uu isjeclaan lahaa, laisxiriirin lahaa. Waan arkaynay dhalinyaro qaar inay ka tagaan Hargeysa, ay tagayaan Garoowe, ay Muqdisho tagayaan, lagu soo dhaweynay maasha Allah, in kuwa Muqdisho ka yimaada mataan Hargeysa imaanayaan. Isdhexgalkaasi wax aad loogu baahan yahay, qurux badan wey. Oo markastoo qofkaasi meeshaas uu tago si fiican loo soo dhaweeyo, qalbi wanaagsan buu isaga dareemayaa, dadkii uu ka yimidna sidoo kale ayna dareemayaan. Marka wuxuu qofkaasi jeclaanayaa in halka ayad ee inankaasi lagu soo dhaweeyo ama qofka asaga ah in isagana uu tago, qofka oga yimaadana kalgacayl mataqaana uusna uu kusoo dhaweeyo. marka waan ogeyn Addis Ababa markii uu yimid inanka si qurux badan idin loogu soo dhaweeyo oo ayada mataqaana uu ku sugnaa. Hadda maanta gelinka dambe wuxuu kusoo waajahan yahay magaalada Hargeysa, hooyga fanka iyo suugaanta, hooyga diinta. Marka dhalinyaro badan baa u diyaarsan in ay soo dhaweeyaan oo ka qayb qaataan soo dhaweyntiisa, inkastoo qeybo negative aan arkaynin baraha bulshada dadka Soomaaliska ahna qof nool bay dadka dileen ee dhan hebel wuu dhintay ayay ku dhahayaan. maalma dhaxaas arkay Sheikh Xuseen Jabuuti daacig weyna inay dhexwadeen muxuu TikTok inaan ilaah soo saareen wuu dhintay lahayn, bal maxay ka faa'iideen ilaah banaale. dad baad waxay leeyihiin Liacato muxuu Hargeysa lagu xiraya, iyo liinta cabaya, liin dhanaanta, liin macaanta isku daraya, balaayo iyo tirniye. marka waxaasi ma jirto. halkani waxaa weeye waa isdhexgalkii bulshada. marka dambi ma sameyn qofkan, muxuu ahaa wuxuu u tagay un kalgacayl u qabo dhalinyarada reer Somaliland inuu u tago, lasoo qaraaxaysto, waqti lasoo qaato, kadibna haddana Muqdisho uu sii aado. hadda maanta Hargeysa yuu imaanayaa, dhalinyaro badan ba halkaasi kusoo dhaweynay. dhalinyaradaasi soo dhaweynaya waxaa ka mid ah tiimka yagi, tiim hal abuur awil bile yaa ka mid ah si weyn ugu diyaarsan in mataqaanay inanka ay soo dhaweeyaan.
marka taasiba anagana noo kaliftay in aan qayb ka qaadano inagana soo dhaweyntiisa maadaama aanan la joogin laakiinse isaga kaliya mahay inagu xataa wadadan kusoo jirnaayo dhawaan ba harkiisa tegi doonaa halkaasina doonaynaa in haddii nala sharfo timbi dan igana insha allah way dhacaysaa way soo socotaa dhawaan weyda lafteeda dhalinyarteen youtuberada ee hargeysa iga laftooda markii ay tagaan muxuu qaybaha kale ee gobolada dalka sidaas si lamid ah ayaa lagu soo dhaweeyaa marka halkaas waxaa dareemi kartaa dhalinyaradu maamulaha kala qaybiyaan dowladaha kala qaybiyaan laakiin dhalinyaradu waa hal meel kasta ay joogaan soomaalidu kan jigjiga joogo kan gaarisa joogo kan muqdisho joogo kan garowo joogo iyo kan mataqaan hargeysa iyo burca joogo isku mid wey way isjecel yihiin dad mataqaana ay doonayo inay isla jaanqaadaan oo isjecel wey marka kala qaybintan ee dowladaha ay qaybiyeen dhalinyaradu ma qaybin karaan marka sana waxaa la iskala socdaa barahaas bulshada la iskala socdaa kalgacaylka halkaas ka socdaa muxuu ahaa isxiriirinta halkaas ka socotaa marka la isku tagana sidii oo kale weydaan laakiin wax iseesta ee la kala celin la yahay muxuu ahaa xarig iyo waxa la sheegayo waxaa wey waa dadka siyaasiyiinta iyo qof kasta oo siyaasad galay wey adigu haddii siyaasad banaankaasi aad ka istaagto cid wax ku geysanaysa malaha laakiin markaad wax isku qasto oo siyaasad intaad gasho ninkan siyaasiya ninkan labada nin horta siyaasiyiinta iga horta waa saaxiibo dan baa mataqaana ka dhexaysa siyaasad eh cadowna isku yihiin waana heshiis laakiin waxay kasii necab yihiin markii kan siyaasiga eh adiga aad la socoto kan kale ee kaasoo kasoo horjeeda asaga adiga aad buu kuu necabi wuu ku xirmaya wuu ku dili mid kastana waa saa marka dhalinyaradu waa in ay ka madax banaanaataa iyadu siyaasadda oo siyaasaddu aysan gelin maxaa yeelay dee dan uguma jirtaba dan uguma jirta siyaasadda intay galaan muxuu ahaa lagu adeegto oo iyaga mataqaan la xiro qofka la xirayo la bahdiray la waxayna waa dhalinyar wey marka waxaan faa'iidaya ee lacagaha waaweyn cunayana waa odayaal wey adiga maxaa faa'iida marka jaraanjar waxaa tahay mataqaana guri lagu fuulay ama sallaan wada maxaa lagu maray unbaa tahay intii la dhigtay waxaad ka faa'iidaysaa mataqaanaa ma ay jirto marka waxaa quman intii adigii mataqaana aada noqon lahayd sallaantii lagu fuuli lahaa guriga in adigii aada noqoto mid mataqaana dhalinyarada jecel dhalinyarada la socdo ka madax banaan siyaasad iyo qabyaalad intaba weliga yaysan ku qaadin siyaasad iyo qabyaalad intaba marka inanka nin muxuu ahaa codkare ah weeye waa nin mataqaanaa jilaa eh waa nin qosol badan waa nin dadkay jecel yihiin liicato marka waxaan rajeynaynaa in si wanaagsan oo qurux badan in magaaladaas iyadana loogu soo dhaweeyo weliba waa inuu tagaa ilaa burco iyo berbere intaba inuu taga weeye kadibna dee dhulka kulli asaga garanaya meesha uu marayo laakiin waxaan rajeynaynaa in si fiican loogu soo dhaweyn doono somaliland iyo weliba hargeysa iyo burco marka dhalinyarada u istaagtayna waad ku mahadsan tihiin sida wanaagsan ee aada usoo dhaweyneysaan inankan yarka ee saaxiibkiina waana muxuu ahaa tallaabo fiican oo qurux badan baa qaadeen ku dayasho mudan ba mataqaana ayaad qaadeen waana rajeynaynaa insha allah in soomaalida meelaha kale joogana inay ku daydaan waalidiinka ogaa gobonimada iyo in aada soo dhaweysaan iyo kalgacaylka aad u qabtaan dhalinyarada soomaaliyeed inaguna taa mid lamid eh inaan rajeynaa insha allah inaan sameyno daawadayaal intaasi baan kusoo koobayaa programkan isaga eh intaan midkan kan ku kulmayno. Nabadiin.